بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو روحان سلام يا قدومي يا قلها وكيلة لابد قدومي كحقين حبناها قلها وكيلة قدومي يا حبناها قدق دور شرا كرجو قياشا كصعد أدموينها مشرحين تقول ترتمي ساحلك ما يحب النماء بنتلان وحان كلو سلام يا قيبها كالدوان يبرشدين الرير بنتلان شربت له oo ay ugu horeeyaan isimada saraakiisha ciidamada aqoonyahanada ganacsatada haweenka iyo dhalinyarada baa saxaafada iyo ciidamadeena ka shaqeynaya amnigeena iyo gudiyaashii doorashada inoo suurageliyay inaan si nabad ah oo habsami u socda inay inoogu dhacdo doorashadeenan. Waxaa farxad yahay inaan hortiina soo istaago maanta anoo u taagan xilka ugu sarreeya ee hoggaanka dowladda Puntland. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaaladda Puntland ku sugan tahay. Maxaa ka qabya ah, maxaase hagaagi waayey muddadii ay Puntland jirtay, iyo barnaamijkeega siyaasadeed oo dhammaystiran oo lagu saxayo wixii qaldamay laguna hagayo siyaasadda Puntland shanta sano ee soo socota. Xilli baan taariikhnoloedkeega iyo barnaamijkeega siyaasadeed oo dhammaystiran oo akhrin kartaa buuggii aan idinla wadaagay. Waayo aragnimadeeda shaqo waxay u badan tahay dhinaca ciidanka. Waa tan maantay Puntland baaheeda ugu badan u qabto. Waxaan leeyahay khibrad ciidan, khibrad shaqo dhinaca hogaaminta ciidamada militariga iyo xoogga amniga Puntland muddadan 14 sano. Waxaan soo noqday agaasimihii guud ee ciidamada Puntland ee loo yaqaan Puntland Security Force. Waxaan kaloo ahaa la taliyaha sare dhinaca amniga dowladda Puntland. Waxaan ku faraxsanahay ciidamada amniga aan soo hogaaminayay in lagu tiriyo inay yihiin ciidamada kuwa ugu tababarka fiican, ugu xirfadda sarreeya, uguna akhlaaqda wanaagsan dhammaan ciidamada Soomaaliya. Tani iskama imaan ee waxaan u arkaa inay ku timid hogaaminka wanaagsan. Wadada keliya ee noo furan maantay waa inaan isbeddel sameynaa oo guulaysanaa. Buugga aan idan qaybiyey waxaan ku soo ururiyey barnaamijkeega siyaasadeed oo dhammaystiran, waxaana ku tilmaamay xalka meesha uu ku jiro iyo sida loo goobayo. Buuggaas aad akhrideen waa hagayga siyaasadeed shanta sano ee soo socota haddii Alla idmo. Waxaan idin ballanqaadayaa haddii Ilaahay i guuleeyo loolanka doorashada madaxweynenimo inaan soo dhiso hay-adii dowladda dhammaystiro u madax bannaano dhammaystiran oo u madax bannaan howl gudashadooda isla markaasna guto waajibaadkooda si mas-uuliyad iyo daahfurnaan ku dheehan tahay. Waxaan idiin dhisiyaa dowlad aad ku riyaaqdaan ubadkiinana u ayaan Puntland cusub oo dib u corotay amniga. Sidaad oo socotaanba amniga Puntland wuxuu soo wajahay xaalad khatar ah oo aan la dhayeysan karin, una baahan in wax la iska weydiiyo waxna laga qabto. Waxaan halkan salaan sharafeed uga diriyaa ciidamadeena geesiyaasha ah ee ku sugan jiidaha dagaalka sida buuraha Calmadow iyo Calmiskeed iyo Tukaraq. Dowladdu ma sii jiri karto mar haddii aysan awood u lahayn inay isdifaacdo, amnigeeda sugato, xadkeeda ilaashato. Xukuumaddeedu waxay ballan qaadaysaa inay ka shaqeyso dhisidda, tababarka, qalabaynta, dib u habaynta ciidan lagu kalsoonaan karo oo guta waajibaadka saaran sida ugu habboon. Waxaan dhisi doonaa anshaxa iyo caqiidada dagaalka ee ciidanka. Waxayna noqon doonaan kuwa aaminsan ciidooda. Waxaan ballan qaadayaa ciidamada Puntland inay helaan daryeel dhammaystiran. Mudnaanteeda koowaad ee waxqabad waa argagixisada inaan ka ciribtiro Puntland, Soomaalidiidkana ka saaro deegaanada Puntland oo ay xoogga ku haystaan. Marnaba ma ogolaan doono, mana aqbali doono Puntland kala maqan. Puntland tii weyneed waan soo celin doonaa insha allah. Soo celinta dhulka maqan kuma xirna rabitaankeega ee waajib dastuuri ah oo isaaran la dagaalanka argagixisada. Waxay u baahan tahay in wax laga bedelo istaraatiijiyadii hore ee u qaabaysneed dagaalka foolka fool ah oo keliya. Gulufka dagaal waa inuu hareer socdaa dagaal dhinaca fikirka ah. Waxaan awoodda saarayaa horumarinta ciidan sirdoon ah oo u diida cadowga inuu ku dhuumaalaysto gudaha shacabkeena, mana heli doonaan dabaad qariya. Dhaqaalaha Puntland maanta waa mid burbur iyo hoos u dhac hareeyey. Sixirba ribaacad leh, saboolnimo ba'an, shaqo la'aan, musuqmaasuq baahsan oo curyaamiyey nolosha shacabka.
دقالها واتيرك وضحاتك واه دولدة فرها واه عليك دول النمو بحصو سيد قالها ودنك لو كبعيو وحن كشغين اياه كفا إذيتك غيراتك ودنك يكب انت وحصو سارك سيد بيرها حولها يغيراتك بدا وحن دير قلن لي عمال قشيغا يورشدها يرير سيد لوغو مارمو وحكا صودي بدا لغا كينو وحن سيد ببه وشغين اياه فريسنت سعر بر سعر كصرف كالعياها قراريد مدعي دونتو كان عصتو أما حل حيال حكومة دا كمد إنا إسكسو دا بعضان لعد حكومة دا يدونا حدا يد متان هجان كده وحي دقال هذا قلق اللي دونتا وحكا صو اللي حريرة مصغ ماسوغا ودا دا عن أمرينانا وحي تهي أود سينتا يوم مدح بنانين تهي لها شغادة وحل سارا سيدا حفيزكا هانت دوركا قود إيو قرصوركا هذه قارمها بلشادة موضاني ألي مروين حوشين تهذه قارمها بلشادة قارحان عافماتك يوح برشادة وارين وارمها أندون إينا عن قارسيو دمان ديقانة دي بنتلان وحان كشغينا يا خرومارين توح برشادة أنا حوق ساري دونا تيينتا منها تكا يكردين تميزانية دا وح برشادة أي كهشو ميزانية دا قود يا دولة دا بنتلان وحان سيقارة أودي أرسانا إنا قرشو وح برشادة لوغو تلقالي أرضاي دا دان يرتقى sidoo kale adeega caafimaadku waxa uu ka mid yahay adeegyada ugu muhiimsan oo ay dawladda ka shaqeyn doonto hadii aan la idmo waxaan Puntland ka hirgelin doonaa isbitaal weyn oo ka maarmi doonta bukaankeena loo qaadiyo dibadda iyo maamulada dariska nalaha cadaaladda waxa ugu weyn ee lagu cabiro horumarka ummadaha waa heerka hadba ummadaasi ka joogto nidaamka cadaaladda waxa la yiraahdaa عدالته هو أساس كحكمك تاس معنى هذا ويهي عدالة الآن حكم شيء كلام مجره وحان بلان قاضية وكشغينية إن عدالة سريسو لاما قرصورك نقضان كوة لغو قرصوران كرو لغا دا ميسري وحكا السوء وفر رينية إن القتان واجبات كودة سيدة أقوها بون ما ملوناك تاني يومركي لأساسي بطلان دود أقو إن وحي أهد سيدة ما ملك أقو talaabsan lahaanaan maamul oo ku dhisan isla xisaabtan iyo daahfurnaan si loo gaaro yoolka waxay noqonaysaa hay'adaha dawladda kuwa iskor joogteeya waxaa lagu guurayaa dhaqan siyaasadeedkii madax ka noolka ahaa waxaan ka shaqeynayaa daadajinta maamul iyo in Puntland aan hirgeliyo nidaam doorashada ee loo yaqaan qof iyo cod si loola gudbo hanaanka doorasho ee qabiilka ku dhisan shaqaalaha dawladda ciidan iyo rayidba ma dhici doonto in xuquuqooda la lunsado xukuumadeedu waxay ballan qaadaysaa inay bixiso mushaaraadka lagu yeeshay shaqaalaha waa inay shaqaaluhuna waa inay gutaan waajibaadka shaqadooda dowladda federaalka mudanayaali mar weyn dhisidda dowlad federaal ah waa qorshayaashii loo aasaasay Puntland sidaas darteed waxaa iga go'an inaan hubiyo khilaafaadka soo noqnoqda ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland waxaan ka shaqeynayaa sidaan u soo celin lahaa wada shaqeyntii ka dhaxaysay dawladda federaalka ee Puntland anoo la tashan doona xildhibaanadeena aqal xildhibaanada labada aqal ee dawladda federaalka noo matala dhalinyarada waxaa la isku waafaqsan yahay in hantida ama xoog ugu weyn ee ummadu leedahay ay tahay dhalinyaro dhalinta Puntland ee da'doodu ka yartahay 30 sano ayaa lagu qiyaasaa inay ka yihiin tiro guud ee dadka Puntland in ka badan 700 kuwaasoo la kulma caqabado siyaasadeed dhaqaale iyo mid bulsho oo ka hortaagan inay kaalin mug leh ka ciyaaraan guud ahaan horumarka dalka si awoodda dhalinyarada looga faa'iideeyo waxaan ballan qaadayaa inay hormuud ka noqdaan hanaanka siyaasadda ee Puntland waxaan awoodda saari doonaa sidaan shaqo abuur ugu sameyn lahaa dhalinyarada oo aan u arko dhibaatada ugu weyn oo haysata inay tahay shaqo la'aan haweenka dumarku waa laf dhabarta bulshada iyo kuwa isbedelka horseeda bulshooyinkeena waa haddii loo diyaariyo jawi habboon waxaa la gaaray waqtigii ay heli lahaayeen xaqooda oo dhameystiran waa in la joojiyaa guud ahaan xadgudbiyada ka dhanka ah dumarka iyo wax kasta oo noqon kara xuquuqid waxaan ballan qaadayaa haweenka xukuumadda aan dhisay inay uga muuqan doonaan si mug leh xildhibaanada sharafta leh muddo ayaan isha ka dhuganayay xoogaa loo ahaa xaaladda Puntland ay ku sugan tahay anoo rajaynayay isbeddel inuu isbeddel dhici doono nasiib darase ma dhicin maalmo maalintii ka dambeysay waa ay ka sii daraysay xaaladda.